saraakiisha xooga gahubaysan ee oromada iyo tigreega oo dagaal kula jira dowladda dhexe ee Itoobiya ayaa sheegay inay la wareegeen gacan ku haynta magaalooyin muhiim ah, iyadoo Abiy Axmedna uu ku baaqay in shacabka hubka ay qaataan. Afhayeenka kooxda TPLF Getachew Reda ayaa sheegay in ciidamada tigreega ay qabsadeen magaalada Kombolcha iyo sidoo kale garoonka diyaaradaha ee gobolka Amhaarada, isagoo ku sugan meel aan la garanayn, ayuu khadka telefoonka kula hadlay wakaaladda wararka Reuters. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa taageerayaashiisa ku booriyay inay adeegsadaan hub kasta oo ay haystaan si ay u xoojiyaan horusocodka ay wadaan ciidamada fallaagada ee Tigreega. Jabhada ayaa sheegtay in guulo kale oo dheeraada ay ka gaareen gobolka Amhaarada iyaga oo ku sii dhowaanaya caasimadda Itoobiya ee Addis Ababa. Abiy ayaa sheegay in waajib ay tahay in muwaadiniinta ay kooda qaataan islamarkaana iska difaacaan, sida uu sheegay kooxda TPLF. Iska hor imaadyada ka jira magaalooyinka dalka Itoobiya oo sii faafaya ayaa halis gelin kara xasiloonida dalka labaad ee Afrika ugu dadka badan, halkaas oo mar loo tixgeliyey xulufada reer galbeedka. Saraakiisha oromada oo ah gobolka ugu badan ee Itoobiya ayaa sheegay in sidoo kale ay qabsadeen magaalada Kemisi oo 53 kiiloomitir koonfurta ka xiga Kombolcha, isla jidka weyn ee aada caasimada Addis Ababa. Haddii la xaqiijiyo, la wareegista Desa ayaa guule istaraatiijiyadeed u noqonaysa kooxda TPLF dagaalkeeda ka dhanka ciidamada dowladda dhexe ee dalkaasi Itoobiya oo isku dayaya in jabhadaha ay ka saaraan gobolka Amhaara. Magaaladan ayaa ilaa iyo 385 kiiloomitir u jirta magaalada caasimada ee Addis Ababa, waana magaaladii ugu horreysay ee dhanka koonfureed ee gobolka Amhaara ee TPLF ay gaarto tan iyo markii ay gulufka ka bilowday gobolka bishii July 3-deedii. Qoraal laga soo saaray waaxda arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa loogu dalbaday TPLF inay hakiyaan